السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعي سند وذيل يمكن بملك سوتشو. مرسى الودا. وركي تلفزيون كعالمي جاي سمالي كيبل. وين كذي إيمانا يا حارون كيس مقالة مقدشو. استوديو هلاوات مقالة نيروب أي من كذي إيمانا يا. استوديو ها تلفزيون كمقالة لندن مقالة من يابليس دلك مرايكن كا. مقالة تورنتو هي دلك كندا. حارون تو تيفي وكل يه مقالة هرجيسة. ورسوغل وكوسليسن قد حانيمو بليترنان يهفنان أشح صحافة ديج. كلا صعو وكجبجو تلفزيون كسمالي كيبل. kulanti wacan daawadayaal ramadaan ul kariim ku soo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta TV ga ee magaalada Muqdisho warka waxaa idin dabin doontaa aniga oo keen Umar Makaraana qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamida ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa maanta kala qayb galay gudoomiyasha gobolka Banaadir shirkooda todobaadlaha ah ay ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xukun dil iyo xabsi daa'in ku riday rag loo heystay in shiiq ay ku dileen magaalada Baydhabo shirkadda duulimaadka ee Addis Ababa Airline ayaa sheegtay in duulimaad ay ka bilaabin doonto Soomaaliland shirka dhalinyarada qaran ay ka soo qayb galaan wasiirada maamul goboleedyada ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo iyadoo soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya shir looga hadlayo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen hay'adaha iyo sidoo kale maamulka Jubaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo qodobadaas iyo kuwa kale ayaa ku daawan doontaan warka Somali Cable TV balse markii hore qadar xayisiis ah